waxaan nagu nimiday in masiibada dhacday xagga xeebta ka dhacday cawdal iyo shalil ee xeebta in aanu gargaarwixii maxaan u dhaahdaa maxaan ku dhacda kumadaba yaa nagu nimiday hafta kale aad iyo aad baad umaadsan tihiin yaarkii hanu yaarna inaad loo timadoona noo soo wada xaadirtaan guddigii weliba maxaan ku dhaha abaaraha oo raggiina mas-uuliyiinta maxaan ura ka mid ah waxaa halkan ila fadhiyaa oo ila socday oo hogaaminaya maxaan ku idhaahdaa qoladeeda maxaan ku dhaha hargeysa ka yimiday maxaan ku idhaha Jamaal Cali Xuseen oo ah musarixii udub ah siyaasi weyna maxaan ku dhaha nin mutacalima ah nin maxaan ku idhahdaa dunida badideedba maxaan ku idhaha shaqooyin badan ka qabtay oo aada iyo aada looga yaqaano wuxuu halkan u yimid dee wax kalena maaha siyaasadna uma iman wax bolatikasana maxaan ku idhaha uma iman wuxuu yimid in dhibaatada halkaa ka dhacday oo inagala qayb galo halkaa dhinaca waxaa iga fadhiyaa maxamuud maxaan ku idhaha jaamac cilmi wax xildhibaan weeyaan xagga madaxdeedeena waxaa iga fadhiyaa xasan garweyne oo tara xasan xaaji xasan garweyne oo wasiir ahaa waxaan ninkan kusoo dhaweynayaa Jamaalba kusoo dhaweynayaa xildhibaan caddi aada baad umahadsan tahay dhammaan odayada guddida abaaraha aada baad umahadsan tahay idinkuna sida qadarinta iyo sharafta mudan ee noogu timaadeen si aan idin kala qayb galo dhibaatada ka ogan gobolka Awdal iyo Sarad maanta waxaan u yimid halkan ama aniga iyo guddida la socotaaba aan u nimid inaan idinkala qayb qaadano baaq taageero ah oo hiil iyo hooga leh isugu jira oo aan caalamka iyo dadka kale u dirayno dhibaatadaas abaarahaas dadka rafaadiyey ee wakhtiga badan soo jiray sababta aan halkan nagu nimidna waxa weeyaa aan gaar u soo siinayna abaarahaas oo in badan jiray muddo 4 sanadood in ka badan rafaad badan oo ka muuqdo markii aan telefishinada qudhaydu ka arkay runtii aad iyo aad baan u yaabo aad iyo aad calaalxumo weyn ayay dadka ku abuureysaa marka waxaan doonayaa inaan baaq taageeraha u diro oon ummadda caalamka ee dibad iyo gudaba dadka jooga hay-adaha international organizationska ama caalamiga ah iyo ganacsatada iyo cid walba oo inuu danaynaysa bini-aadamnimada inay ka qayb qaadato dhibaatooyinka iyo abaaraha ka ogan gobollada Awdal iyo Sar wayna ognahay Soomaaliland dhibaatooyin fara badan abaaro fara badan ayaa gobollo kaleeta iyaga qudhooda ka jira iyaga kaa qudhooda ilaahay waxaan uga baryayaa iyo ugu dhoodo in la taageero laakiin tani waa mid waxay si gaara u muujinaysaa dhibaatada oo raagtay oo muddo abaarihii oo dhulka qaar ah 4 sanadood in ka badan roob ka dhigay oo diinyo iyo dadkii oo dhanba dhibaatooyin xaale ku abuurtay marka waxaan halkan u nimid wax siyaasada u maan iman inaan dadkayga u muujiyo inaan taageersanahay hiil iyo hooba aan u nimid aniga iyo nimankan ila socda cabdibaana inkastoo donationka aanu haynaa anay xisaab badan aanay ahayn oo aan afartayadan isku soo darnay $500 aan ugu deeqayno dadka haddana waxaa ka muhiimsan baaqa taageerada ah ee aan caalamka u dirano dadka u dirano dibadda jooga ganacsatada u dirano cid walba oo danaynaysa in dadku ay abaarahaasi kasoo baxaan waxaana midda kale aan aada aan dadka ugu gawaabinaya iyo dowladda iyo cid walba abaarahaasoo noqonoqonaya waa in laga foojignaado oo looga sii diyaargaro aad moodaa inaan weli u noolnahay sidii aynu qarniyadii u noolayn
sanadkii boqol sanadood ka hor oo mar walba markay abaaruhu dhaca in dhibaatadaasoo aan la darisno aan la cararo adduunka imika dadkii sidii horeyto uu ka yilbaxay waa laga sii diyaargaroobay aafad inkastoo ilaahay waxaan qadaray oo ay tiisa tahay haddana in laga sii guubaabto oo dadku ka sii diyaargaroobaa waa mid loo baahan yahay taasina waxay u baahan tahay hoggaan iyo kolley dowladda iyo dadka international organizationska iyo dadka kaleeto ee hawshaasi ku jira ayaa iyagana ku gugwaabinayaa laakiin anagu aad baan dadkayga si aan ugu taageerno nimankaa ila socdana aad bay u mahadsan yihiin xildhibaan cabdi oo isagu si gaara arrinka usoo abaabulay la aad iyo aad bu mahadsan yahay idinkuna aad baa u mahadsantiin jazaaka allah asalaamu calaykum waraxmatullahi marka hore waftiga qiimaha badan u hoggaaminaya jamaal cabdi xuseen iyo salaadiinta iyo xubnaha kale isku yimid halkan wax ku salaayo salaanta islaamka asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu marka xiga aada iyo aada baan idinugu mahadnaqaynaa waftigiina ka yimid magaraysa hargeysa baray ku keenay ee dhibaatada abaareed ee gobolladani awdal iyo salal ka jira ee baryabahan baahan ku baahan u baaqayna dowladda iyo dadka iyo hay-ada cid kastaba dareenka idin keenay eed maanta halka nagu joogtaan nagu didiyay ururinta abaaraha ururinta abaaraha aada iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa marka xiga annagu hadda umaanaan baaqin dowladdu baanaan baaqin hay-adda umaanaan baaqin waxaan baaqaynay laba sannadood in ka badan abaartu waxay maraysaa afar sannadood xeebaha hadda waxay soo gaadhay irkidaha magaalada irkidaha magaalada ninka magaalada boorba dhex jooga ee raysna ku soo faalalaa waxuu ma oga haddaad baxdo indhahaaga wax arki muddo badan baan baaqaynay baaqii cid dhegaysata inta badan maanaan arag wax yarba xaggaa kataga hargeyso oo dhowr meelood saddex meelood ama laba meelood gaadha waxaasi qaabha u baxa xitaa qaabha boor ma baxo sida wararkaan ku haydho marka waxaanu garanay markay aan aragnay abaarta sii xoogeysatay roobabkiina yaraadeen oo kii waqtigeebikaa la filayayna uu yaraaday abaartiina soo durubtay kii beeralayda ahaa ee saca ku noolaa sicii aba berber u yaallaan baa u baktiyey seera caana u keeni jiray iyo islaantu keeni jirtay taasay ayay ku bedelaysay caawa iyo subaxa waa caruurta culayso tii meesha waa ka baxday waa beeralayda magaalada kusoo dhow way ka baxday meesha marka irhidahay soo maraysa hadda irhidaha iyo soo maraysa halkaa intaa markaan aragnay ayaanu isabaabulay guddidu waxa weeyaan abaabulka ninkii ka qayb qaatay uu dhalin jiray wuxuu cabdigaalgaal ahaa wax guddid waxay ka kooban tahay wax culimo iyo caaqilin maaragtaa inoo yimiday ee maaragtaa damqaday ee taageeraday noola yimiday oo aan ka garanayo jamaal iyo wasiirkii hore tacliinta xasan iyo xildhibaanka hogaaminaya waxa weeye sidii maaragtaa uu cabdi sheegay baaqa ilaa kale oran waan wadnaa malaha haddii malaha madaxweynuhu hadduu marka hadli lahaa halka abaar baa ka dhacday oo dhan malaha markaanku baaqu taabagal noqdaa baaq iyagu u bukaa uun imikaad mooddaa inuu dadka shacbigae somalilan inuu gaadhay imigaad mooddaayoo dadku dareen badan ay qaateen waxwaa loo yar tuurtuuraa injiyooyo yaryar loo dhiibdhiibo laakiin weli madaxweyne kama hadal abaarta madaxweyne ku-xigeenna kama hadal oo halkaa abaar baa ka dhacday mo abaartii xamar ka dhacday ee ma garanaysaa dadkii xamar ku soo qaxay cishadii ismaaciil cumar geela tegey ee dhakhtarkii madiinaad u galay ee carruurtii uu sare u qaaday u ooyey cishadaa unbaa indhihii adduunyadu ku soo jeesteen oo tugri yimid oo cid waliba timid waxaan odhan lahaa madaxweynihii iyo madaxweyne ku-xigeenku abaar baa dhacdaydaa aan leenahay ha yidhaahaan iyaguna abaar baa halkaa ka dhacday ha yidhaahaan intaa bal horta aan ka hedla abaar baa halkaa ka dhacday intaasaan leenahay waxa kaloo leeahay jamaal cali xuseen mar horen ugu yimid siyaasadu ma socdu yidhi sidaa maanta laakiin waxaan doonayaa odayada gobolka inaan la kulmo uu marti qaaday odayada gobolka oo dhan aad iyo aad baan kugu mahadnaqanaa diiwaankay kuugu jirtaa ku akhriya kuifba waxa weeyaan waxaan ku soo gebagabaynayaa
وارمشا وحكدا اي وحلقاش اي كرمان ابي سدد عدري المسكالا لكن عشا بريدي لكت انتير بينوكتا ابي سدد يقول كادم يقول سعود حمرس انا مسدد جمعان كسوكي وحوي ان مشا هاب تور دايما دويس لكتا ويسكي كل مثلا تور تدنى عبر يقول لك انا دولة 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 تنقل بيت كنا واحد مودا هنا جرمت كله كل دويا إنت عارف لا وقبل إنت قول لي ده توا إنت عارف